kulantiha boonda wadayaal halkan waa aran tv ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee dhulka Soomaalidu ay dagtay iyo caalamka ay tiisa kale qodobada ugu waaweyn ee aad warkeena ku daawan doontaan waxa kamid ah ciidamada gaaraya 3,000 oo askari oo Muqdisho laga qaaday ayaa lagu arkay gudaha gobolka Awdal ee ciidankan uu horkacayo General Sadiq John oo la sheegay inuu ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyay gudaha wadanka Djibouti isla markaana ciidamada kala soo galay halkaas إذن كان أيال الشيقي إني دون أيان إني عق مريان إذا ما سومالي لانا أيهال كاسي جيسي سلمر كان أي دون أيسي إني كوار ديسو ده كده مقالادا زي لعكدي مركي الشيقي إني كوار إحلين إني إذا ما سومالي يكسو دا إن هالكاسي لدون أيو إن لقيو دبا بحو يهي قرشها أي كدون أيسو دولاد سومالي يهي هالكاسي أي إذا ما دهو جيسي مدبا إن عيدا مدن ودل بداي مستر قيلو حرقوف حوغاني آي كلاد حيسو موسبيحي معاك جرين عيدا ما جبوتي كسوداي قدها وصو غالين سوماري لان غراحان قبل كا أودال قد بدا كلاي ورر كي نكو جيران وحا كاميدا دولادا توركيغا وعيدان كي وغو بدنا وسيتا براكيب دقالي يود ياردها سيدا قماتيغا ودولا آي قدها وصو غلساي magalada Zeyla xille ciidamada kala socda Soomaaliya Djibouti iyo Turkiga ay halkaasii ku kulmayaan Itoobiya oo waa cusub bariyay kadib heshiiskii fashilmay ee magalada Ankara alaa tilmaamaya in sansan colaadeed oo xoogan ay halkaasii ka jirto isla markaana gobolka oo dal uu noqonayo furun dagaal isla markaana u dhaxeeya dowladaha Djibouti Soomaaliya iyo Turkiga oo isku dhinaca waxana la tilmaamaya إن عيدان مدى ساي سانسان دربابا كابلا بين هالكاسي يو دقدقاقيو حوغان ومركاس ساي وغوحو سلدو بيان إن قدحان باي هالكاسي كساران عيدان مدى سومالي لاني هالكاسي كسوغان وانبهيو قدن بيجي وحالة المام بيان دولاد دا سومالي ياي ديارين اي سيب عيدان مدى دو تيران بادن كواسي او هالكاسي لغين ايو هالكاسي دو كاري dora da wadan kaasi turkiga iyaduna ay halkaas ciidamo ka inta halka Djiboutina ay ciidamo soo dhaafsiisay xadka ay wadaagaan gobolka Awdal iyo sidoo kale dora da wadan kaasi Djibouti qodobadaasi iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordhay ayaad ku daawan doontaan warka RN TV ee daawade hadii ay tahay markaaga kugu horeysay aad soo booqato qaybaha kala duwan ee baraha bulshada nagu soo biir hadii aad naga daawanayso dhanka YouTube kana subscribe no sar mahasare anu si aan baqaanay wararka laga helay gobolka Awdal ayaa waxa ay tilmaamayaan in ciidamo gaaraya 3,000 oo askari oo laga qaaday magaalada Muqdisho lageeyay gudaha gobolka Awdal ciidamadan ayaa la tilmaamayaa inuu horkacayo General Sadiq John oo deegaankiisa uu yahay isla markaana ku nool gudaha wadankaasi Djibouti waxana la tilmaamayaa in ciidamada uu sitay uu kala dagay gudaha gobolka Awdal waxana la tilmaamayaa inta la badan ay ka dambeysay ka gadaal markii labada dowladood ee Djibouti iyo Soomaaliya ay wada hadleen isla markaana waxa la sheegay in muhiim ay tahay in la difaaco magaalada Zeyla halkaas oo dowladda wadankaasi Itoobiya ay doonayso in ciidamo ay geyso kadib heshiiskii ku fashilmay gudaha magaalada Ankara ee wadankaasi Turkiga maalmihii ugu dambeeyay labada madaxweyne ayaa waxa ay si weyn isaga warqaadanayeen suurtagalnimada ciidamo lagu geyn karo magaalada Zeyla isla markaana waxa la tilmaamayaa in labada dhinacba ay isla qaateen in muhiim ay tahay in ciidamada halkaasii la geeyo ciidamadan ayaa waxa ay sitaan laba nooc oo diyaaradaha sida qumaatiga oo duula oo dowladda wadankaasi Turkiga ay ku hubaysay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo gaaraya ilaa iyo 3,000 oo askari kuwaasi oo ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan waxa tilmaamayaa in ciidamada cusub oo dowladda Djibouti ka socday iyagana inay soo dhaafeen xadka ay wadaagaan Soomaaliland iyo sidoo kale Djibouti gar ahaan gobolka Awdal waxa la tilmaamayaa tira ahaan ciidamadan inay gaarayaan ilaa iyo 5,000 oo askari oo ciidamada wadankaasi Djibouti ka mid ah qorshaha ugu muhiimsan ee dowladaha Djibouti iyo Soomaaliya ayaa waxa uu yahay in la hor istaago damaca guracan ee dowladda wadankaasi Itoobiya ay ku doonayso inay ku farageliso arrimaha Soomaaliya kadib heshiiskii ay la gashay Soomaalila ala tilmaamayaa in maalmihii ugu dambeeyay ba ay si weyn isula meel dhigayeen labada madaxweyne isla markaana ay isla garteen in ciidamada halkaasi la geeyo ciidamadan waxa hoggaaminaya Sadiq John oo khibrad weyn u leh dhanka ciidamada isla markaana hore u soo noqday taliyaha booliska gobolka Banaadir waana markan la sheegayaa in ciidamadaasi uu isagu horkacayo inay cagmariyaan ciidamada Soomaaliland halkaasi ay geysay isla markaana waxa ay doonayaan ciidamadaasi inay isku ballaariyaan xeebta magaalada Zeyla halka xogga kale uu la helayo ay tilmaamayaan in beelaha halkaasi degan
ee samaroon iyo ciise ay doonayso dowladda wadankaasi jabuuti inay hubayso isla markaana ciidamada halkaas soo galay ay doonayaan in ay hubiyo sanad ciidan oo tirabeel ah ay gudaha u soo gariyaan Soomaaliland gaar ahaan gobolka Awdal hubkaasina loo gacan geliyo ciidamada samaroon iyo kubo ciise oo si weyn uga soo horjeeda dhaqdhaqaaqyada taliska guracan ee Muuse Biixi oo halkaas ka wado ka gadaal markii maalmihii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyo aan maangal ahayn ay wadeen isla markaana si weyn ay uga soo horjeesteen Soomaalinimada waxaana la tilmaamayaa Jabuuti iyo Soomaaliya inay u midoobayaan in meesha laga saaro sheegashada Soomaaliland ee in ay amxaarada kaga dhowdahay Soomaalida inteeda kale waxaana la doonayaa in markan la taabsiyo xaqiiqda dhabta ah ee jirta iyo macquulnimada in markaas laga adkaado guud ahaanba Soomaaliland laguna soo daro Soomaaliya inteeda kale waxaana Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Turkigu ay ka wada shaqeynayaan sidii arrintaas ay ku suurtagal lahayd lama soo ga halka ay saldhiga dood. Wararka RN TV ayaa daawanaysan markana aan weegno dhanka iyo dowladda Turkiga. Wararka laga helay Zeylah waxa ay tilmaamayaan Turkigu in ciidamada ugu badnaa uu halkaas soo dhoobay kuwaasi oo sitambra kib dagaal iyo sidoo kale diyaaradaha sida qumaatiga u duula. Waxaa laga dareemayaa saansaan quraadeed oo sal ballaaran gudaha Zeyla. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaana durba ka bilowday xeebta, waxaana la tilmaamayaa maraakiibtan inay yihiin kuwa casri ah isla markaana aysan horay uga hubaysnayn wadamada caalamka. Dhaqdhaqaaqyo ayaana la tilmaamayaa in durbaba ay ka bilaabeen gudaha xeebta Zeyla si ay u hubiyaan in halkaasi ay soo gaareen ciidamada Itoobiyaana oo laga cabsi qabo in si qarsoodi ah ay gudaha ugu soo galaan Zeyla. ciidamadan oo tirabeel ayaa la tilmaamayaa in imaanshiyahooda uu ka dhashay kadib markii qadka telefoonka ay ku wada hadleen Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda wadankaasi Turkiga labadooda madaxweyne isla markaana ka wada arrinsadeen suurtagalnimada ciidamada halkaasi lagu geyni karo waxaana la tilmaamayaa in la isla afgartay in guud ahaanba ciidamada halkaasi la geeyo Soomaaliyana iyadoo ku dheedu ay halkaasi ciidamo keenta waxaana la tilmaamayaa in ciidamada ka wada socda wadamada Jabuuti, Turkiga iyo Soomaaliya ay halkaasi ku kulmeen waxaana awoodda guud la isugu geynayaa sidii Itoobiya ay meesha uga bixi lahayd isla markaana ugu tuxsigeeda iyo tabarta markaas ay u leedahay inay awood ku qaadato biyaha Soomaaliya la tuso maalmihii ugu dambeeyay waxaa kulamo ka soconayay gudaha magaalada Ankara ee caasimadda wadankaasi Turkiga kuwaasi oo ay isku arkayeen Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya waxaana la tilmaamayaa in dhinacyadu ay isaf garan waayeen isla markaana la kala tagay shirkaasi Turkiga iyo Soomaaliya ayaa dib isugu laabtay waxaana la isla qaatay in la iska difaaco Itoobiya isla markaana ay leedahay dana qaasa kuwaasi oo ka weyn in markaasi Soomaaliya ay la xaaltanto ayna kala hadasho arrinta la xiriirta badda Soomaaliyeed ee markaas ay doonayso dowladda Itoobiya halka qaar ka mid ah xeelareyaasha arrimaha siyaasadu ay qabaan in Itoobiya ay doonaynin in markaasi ay hesho bad ay wax kala soo dagto isla markaana ay u isticmaasho in arrimaheeda ganacsi ay ku fushato halka sidoo kale ay doonayso in markaasi ay isku ballaariso xeebaha Soomaaliya, Jabuuti iyo Eritrea waxaana ay qabeen xeelareyaasha arrimaha siyaasadda in markaasi muhiimad gooni ay u tahay dowladda Soomaaliya in ciidamada ay geyso halkaasi ay ina iska difaacdo dhaqdhaqaaqyada Itoobiya ay markaasi halkaasi ka sameeyayso Turkigu waa awoodda ugu ballaaran ee dowladda Soomaaliya ay adeegsanayso si markaasi loo jibiyo dowladda Itoobiya waxaana ay doonaysaa dowladda Turkigu inay caawiso dowladda Soomaaliya isla markaana ay ku caawiso sanad military diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo markaasi hadii ay heli karto maraakiib dagaal oo markaasi kuwa gujiskii oo lagu caawinayo ciidamada Soomaaliya si ay isaga caabiyaan ciidamada Itoobiyaanka ee laga cabsii qabo inay gudaha u soo galaan Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyayna waxa ay waday dowladda Soomaaliya isku dayo ballaaran kuwaas oo ciidamada lagu geynayo gudaha Soomaaliland gaar ahaan magaalada Zeylah halka xogaha aynu helayno ay tilmaamayaan in ciidamada uu sitay General Sadaq John ay halkaas tageen isla markaana ay ku sugan yihiin magaalada Zeylah ciidamadan ka tirsan kuwa dowladda wadanka Turkiga ayaa la tilmaamayaa inay yihiin kuwa qamaamudan isla markaana afduuban oo aan heebtooda la aqoonsan karaynin ala la tilmaamayaa inay ku hubaysan yihiin hubka noocyadiisa kala duwan qoryaha daranduuriga u dhacay iyo sidoo kale waxaa la tilmaamayaa inay sitaan maraakiibta nooca biyaha quusa iyo sidoo kale diyaaradaha sida qumaatiga u duula oo iyaguna ka qayb qaadanaya ilaalinta xeebaha Soomaaliya gaar ahaan magaalada Zeylah oo markaasi dowladda Itoobiya ay danaynayso in ciidamada halkaas ay geyso waxaana xogaha aynu helayno ay tilmaamayaan in Jabuuti
تركيا iyo sidoo kale Soomaaliyaba ay daneeyaan in halkaas ciidama ay isugu geeyaan si loo difaaco sharafka Soomaalinimo oo markaasii Ismaaciil Umar Geelay iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ba isla garteen in Soomaaliland ay garanayso kaliya xabad wax kalena aysan ku fahmayn in Soomaalinimadu ay ka muhiimsan tahay in amxaarka la hoos tago waxana ay sheegtay dowladda Soomaaliya in salaabadaasi ay tahay mid fuli doonta ayna ka shaqeynayaan lama sooga halka ay ku dambeyn doonto